madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda la saarnaad isagoo sheegay in ka xukuumadahan ay weli ku taagan yihiin xabad joojinta balse ciidamada qaranku ay isdifaaci doonaan haddii la soo weeraro madaxweynaha ayaa sheegay haddii ay jiraan cid nabad lagala hadli kara haddana inay diyaar u yihiin wakan madaxweynuhu arrimahaas ka hadlaya walwalna waa guddoon cid walwalna doonaysana waa guddoon anigu iyo dowladda iyo shacabka Soomaalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen ilaa imikana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhammeeyo. Mar walbana taasaan u taagannahay. Haddana arrintii way sii cusbaanaysaa oo dagaalku uu sii dheeraanaya. Dowladda Soomaaliland iyo shacabigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo isdaafacayaan mooyaane marna dagaalka iyagu manay gelin una diyaar maahaa inay dad islaama oo Soomaalilanda oo dadkoodiya ay weeraraan. Haddaba waxa taalla haddii ay Soomaalilan iyo dowladda shacabka ay nabad u diyaar yihiin anaa odaygu ahay nabaddii waan u diyaarnahay ciddii nabad ka wada hadlaysa arrintaa dhinaca kale ee isku duwan faraha badan ee ku jira haddii ciid caawa nabadda qaxir karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda ku joojin karayso xaggayga xabaddana mar kasta in la kalifoorniya soo weeraray way taagan tahay ma weeraro imikana diyaar u maadan dhahdo dee qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhammaysto taasaan ku taagantahay. Marka xaggayga ha naga waaranina nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysa doona anagu diyaar baanu idiin nahay. Dhankiisa madaxweynuhu waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu tallaabo ka qaado ciidamada Soomaaliya ka tirsan ee dagaalka laascaanood ku jira. Arrinta laascaanood dadka weerarka kusoo jira laba qodob baan ka warraya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirihii xukuumadda joogto dagaal noocyo badan ayaa lala yimid waxay yimid culimo ama odayaal yiri anagu Soomaaliland ma rabnaa midnima ma rabnaa oo xadowada fadaalka Xasan Sheekh waa anaga noo madaxa calanka buruga aanu noo calana waaba ra'yi kabaanaan hortegin labaanaa dagaalamin maanaana filagaadeen waayo madax dhaqameedkii iyo shacabigii oo ciraysana wada socda oo dadkeygii waayahaye bulwada hadala isku dayna unbaan u fadhinay dibun baan u buraynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin leo isweydiinaya haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin dadka dagaalka wada madax dhaqameed sheekh xuqaal siyaasiyiin noocii doona waxa ahaadeen hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ahaa ee xamara ay ogol yihiin oo ay Soomaaliland guustaagka ay diidan yihiin arrintaa haddee iyaga waa laga sareeya. Hadday dowladda federaalka sidaa uga wakiliyana ogol yihiin waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya oo caalamiya oo soo taxnaa soo may ahayd inay dhinacaad nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaalada naga dugin dad kale inaga layn dhibaatada inoo geysan waayo mar hadday federaalka ogol ah wadahadal baa ka socda dee federaalka uu farabaday waa dad badan dowlad bay leeyihiin Soomaaliladna waa dal kale halkaa waxay u egtahay dee halkaasaan isula gaalahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirka uu qabanqaabiyay dowladda federaalka ah arrintaana anagu waxaan u aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan u leh siyaasadda dalka oo annagu na waa soo dhaweynaynaa in wada hadalada loo wahdo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Taas waa mid. Ta labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya
حسن عبد الله ما عليه مرة هذا صدق صرخ كلام قناه ودستور كله كله دويه ورسمة دويه أيه كلام قراني لحد السنة كورا أيه نسوي وراثين واي سوون بيت دورة دينه إلى قد تي صدق صرخ ورسمة صرخه متكلم بقى وخلصته ولا حرام يوم حلو يا الله مو يعني تأيل الإسوار خاطئ الإسوار هب ولا مرأة دورة قائم كمية فرق بصورة ويسوال لا تقدر على طول وأيضا وحبك أولا تأيل الدماء بطلا وقائم كمية دورة فرق السورية ما تروح الحلم يأدون حين تقع هدي دكتها هدي مدارتها هدي حلمتها هذا يعطيه وحبك ما مريض كشته. هو حلاه الصومال يبغى دهان الدور دفرار كه. هذا قعنا يبغى سلطة قعنا يبغى فرد الله براي. هذا هو هذا اللي يبغى حيل يا الدور لواقع يبغى كتجنب عربي نسبتي. تدور ده قيمة كم ده ده الله ما يس يبغى شو دوشيه. تيجي كمان كفر يلا حكي قوته. خالد بقولي يا وحوي. تذكر هذا سؤال الله هذا سؤال الله ذو حكت رسالية تيجي يا حبض حل ما هي مرك خورا إن أنا وقلي شو اسمه سؤال هذا السعودي وقيمتي هو المريء وحكس هذا يرجعها صوت رسالة من المسؤول رقمين ما قال الله سعامة مارتي أتصور بشيل إذا كأو عرب يبرد في يبقى ما تروح على عدة بجدة عدة كتير عليه هو عادي مقالة لغاية قرقشي أو قبتيبة تبقى كده نبات بان كنشوه كان على كفرها سبات الله كفرها بايع مشتر بايع كالسعودي همان بايع هاي ده ماذا حدي نوع دورة بها هذا قبيل يو نشيخ سوشيه يو متياسي هو ده ماذا عقل لقاء عقل دامان وحاة شركو حليل لها ما تروا يارب يطولا يليه وحي حميسة بيو حورة تلميسو وحي السومار الذي يوحوه هو يكوى هذي وانكيش كفرحي إيه الكاكا سحابت هذا يقرابة هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إيه اللعقة ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي دي هاجة مالية ديد واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات تنبات